السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحان اكو سلام يا سلامت اسلامك وحان اكو سلام يا سلامت اسلامك وحان اكو سلام يا دمان مرتي شرفتا دمان مرتي شرفتا سيده قرط بدل وسط قيد بشي شركه اي وقتي غودي ee waqtigooda qaaliga soo hurtay waxaan aad u salaamayaa xubnaha masuuliyiinta taageerayaasha ururka ONLF iyo dhammaan Soomaaliweynta shirka ka soo qayb gashay aad baan idin salaamayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay runtii waqtiga ay aad isaga yar kelmado yaryar yaan rabaa inaan maaragtay kor istaago waxaan marka ugu horreysa mahad allaale waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda soo agaasintay shirkan iyo madashan quruxda badan aad baan runtii ugu mahadcelinayaa maanta aynu joogno runtii shirkan aynu hadda isugu nimi waa shir muhiima waa shir runtii waqtigii loogu talagalay ku aadan waa shir waxyaabo hore oo jiri jiray ay jiraan waxaynu u baahan nahay dhowr qodob yaan rabaa inaan kor istaago waa mida waxa weeyaan waa shir aynu ku kala war qaadanayno oo aynu isku weydiinayno iskuna waraysanayno geedi socodkii halganka meesha ay wax marayaan iyo halgankii iyo howlihiisii mar labaad kale waxaynu ku falanqayn doonaa howlaha innaga inoo khaasa ee gaarka inoo ah ee maanta aynu isugu nimin ee aynu doonayno inaynu kaga hadalno meeshan marka ugu horreysa waxaan leeyahay runtii halgankeenii dheeraa ee aynu ku soo jirray ee maanta oran laga hadlayay maalin walbana laga hadlo aanuma baahna in waqti dheer oo kale la sii geliyo halgankeenii marxaladaha badan soo maray halgankeenii aynu u soo baabaanay ee muddada dheer soo socday halgankeenaasu maanta xaaladda uu marayo iyo xaaladii uu ku soo socon jiray inaan wax yar ka idhaahdo halgankaasi runtii waxa weeyaan ummaddii soo halgantay ee ka qayb gashay intii dhulka hooskiisa martay allah raxmaanka jannata firdowsa ha geeyo iyo intii ku soo dhibaatootay ee maanta ilaa maanta dhibaatadeeda ay hayso iyo inta hawsha weli wada ee hawshii weli ku mashquulsan ee hogaamintii iyo ururkii iyo ka howlgalkiisiiba ku jirta runtii waxaan leeyahay halgankani wuxuu u baahan yahay waqtigan hadda xaadirka ah inaynu u fiirino si ka duwan sidii hore halkanka waynu soo aabbiyo aabba aabweynay intaasoo jiil buu soo maray anigan hadda taagan haddaan iska soo qaado halkankana wogayga aabbahay dhalay yaa toban sannana u xidhnaa una curyaamay una naafoobay oo jasiirad cidlaa ku xidhnaan jiray jiilkii ka soo wareegay ee aabbahay ahaa waxa weeyaan halkii buu ka sii qaaday 12 awowyada oo awowgay la dhashay yaa xabaalahoodii hadda xabaalo wadareedkoodan hadda aan Jigjiga kaga imid annaga iyo intii kasii dambaysay isintii kasii dambaysay macaha qof kastoo innaga inaga mid ah waxa weeyaan intaasoo jiil ayuu halkanka ku soo jiray halkankii haddaba maanta xab uu marayaa maxaase iska bedelay halkankii wuxuu marayaa meel aad u adag waxaa iska bedelay qalin iyo qori ayaynu ku halgamaynay muddadaan waynu ku soo soconay dadkeennina uu soo baabaaday waqtigan hadda xaadirkaa waxaynu soo gaadhnay oo aynu ku soo gaadhsiinay qorigii iyo qalinkii inaynu miiska intaynu nimaadno aynu maanta meesha aynu joogno ee aynaan isu sheegaynin inaynu soo gaadhno yuu soo gaadhay halgankii allah raxmaanka ayaa mahadda iska leh maxaan haddaba ka dambeeyey ururkii ONLF ee hogaaminayay halgankan ugu dambeeya hadda ururkii ONLF ee hogaaminayay ee hadda isbedelkan keenay mabaadiidiisii miyuu ka tegay mawaaqiftiisii miyuu ka tegay jidku ku socday miyuu ka leexday miyuu hadafkiisii ka tegay waa maya mawaaqiftiisii buu wataa hadafkiisii buu wataa taarkadkiisii buu ku socdaa waxaa isbedelay oo keliya waddadii aynu ku soconnay oo qalinkii iyo qorigii aynu markan rabno qalinka inaynu ku halgalno adduunka oo dhan bay ka dhacdaa jirhadaha adduunka ka jira mar qalin bay ku halgamaan mar qori halgankeenii nooca ahaa waxa weeyaan maanta qadiyadeennii waxay noqotay ururkeennii wuxuu noqday xisbi sheekada hadda maanta inoo taalla iyo hawsha inoo taalla waxay tahay xisbi baynu noqonay dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhibaatada hadda laga hadlayay
iyo takale laga maqan iyo umadii dhulkii aan soo arkay baabaay iyo dadkee dadkeenii dhaqan guuray iyo dalkeenii khasaaray yaa u maqan Allah raxmaan ka baa horta u maqan waa number 1 asaga dhibaatada u keenay dhibaatadana Allah baa ka saari doona kadibna yaa u maqan kuwii u soo halgamay ee u soo baabaay ee u soo curiyaamay ee u soo agoontumoobay ee dhib oo dhan u soo qabsaday weliina hoggaankii iyo halgankiiba wada ayaa u maqan oo dadkii iyo dalkii ay u istaageen ilaa ay gaarsiiyaan xurriyadiisii oo taama iyo ay ka tashigiisii aan habeenna sanaynin haddaba dadkeenii aad ogtihiin maanta waynu dhex joognaa oo calooshii waddankeennay u joognaa waad aragtaan dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa waxaa hadda ugu daran oo ugu dhibaato badan waddankeennii oo hadda khayraadkiisii iyo shidaalkiisii gurashadiisii laguba daray in la sameeyo oo dadkeenni ay ku dhammaanayaan inta hadda aad maqlaysaan hoggaanka halganka halganka hogaamintiisa xubnihiisa taageerihiisa iyo inkastoo halganka u maratay nasab sheegata waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwa u maqan ummaddaas kuwii baabaay kuwii jeelasha galay hooyooyinkii gablabay kuwii gurgood baay kuwii caruuraha kula baaba'ay qaxootiyada dhibaato walba oo maanta taagan cidda u maqan ee laga sugayaa waa inaga iyo inta inala midka ah hadda waa maxay sheekadu tahay ururkii doorashu gelaya xisbigii doorashu gelaya xisbi sharciyeysan weeyaan shahaadadiisiina haysta hawluhu way kala yihiin midana waxaa weeyaan sidii aynu ku soo gaarnay halkan iyo sida aynu horey uga sii socon lahayn midana waxaa weeyaan dadaalka baynooga taagan yahay innagoo og maanta inaynu ku keenay innaguna ay tahay cidda u maqanay cidda la rabo inay shidaalka ilaaliso cidda la rabo inay difaacdo cidda la rabo dadkan baabaay inay dib soo celiso cidda la rabo ummaddan inay gaarsiiso halkii loogu talagalay waa innaga iyo inana la mid ah maxaa inala gudboonay halgankana aragtay dadkii ku soo jiray ee ku soo baabaay ee weligood ku soo jiray iyo inta aan kuba jirin saddex qaybood weeyaan mid waa halgamay halgamaa waxaan leeyahay waad soo halgantay welina waad halgamaysaa hore u socoduba hore u soconaya waa halgamay midna waxaa weeyaan mid hudda oo aan warba ka haynin oo isagu waxa socdo oo dhan aan war ka haynin kaana waxaynu leenahay toos oo ukaa u kac oo ku soo biir ummaddaadii oo hawsha maanta inoo taalla cid ay ka xayiran tahay iyo cid ka xakamaysan tahay doona ma jirtee dhinaca ka soo raac midna waxaaba weeyaan mid aan weynba oon dareensanaynba oon gumaysina bala soconin iyo hawlihiisa aanase kaba soo horjeeda kaana waxaan leenahay ilaahay hana ku soo hadeeyo ummaddaadana dhinac ka raac haddaba sheekada maanta taalla waxaa weeyaan dadaalka laynu u baahanyahay muxuu yahay dadaalkii qaybo badan buu leeyahay xubnaha ururka ee awalba dadaalayay waxaa weeyaan hantidi ururka weeyaan xubnuhu waa hantida ururka iyaga ayaa weligood halkanka soo waday shacabka gudaha iyo dibadda iyo dal meel walba waxaa weeyaan xubnuhu iyo shacabku oo isku maaragtay isku tiirsan ayaa halkanka ugu soo socday maanta waxaynu u baahanahay garab istaag jiir buu saaran yahay halkankeenni qadiyadeenni waxay u baahan tahay jiirtaa in laga dhaadhiciyo qof kastoo innaga inaga mid ah qof kastoo dalka u nasab sheegta qof kasta oo dalkaa sheeganaya qof kasta oo Soomaaliya waajib baa ka saaran maanta inuu ina garab istaago oo guusha inta inoo dhiman uu inala garab istaago runtii waxaan aad iyo aad aan uga xumahay xasuuqa aan maanta maqlaynay weligeen buu inagu soo socday ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaan laala intii ummaddeennii dhibaatada intaa leeg kaa iyo kuwii kale kuwii ku dhintaba ilaahay naxariistii janna inuu siiyo oo jannatul firdowsa geeyaan ilaahay uga rajaynaynaa hawlaha aynu meeshan isugu nimay ee muhiimka waxaa weeyaan waynu ka hadlaynaa waynu ka hadli doonaa waxaanan runtii mudan inaynu si fiican aynu ugu dhaadhacno hawsha aynu u baahannahay maaha qofku inuu yidhaahdo anugu dalkaa waan u dhashay ama waan ka dhashay maaha inuu yidhaahdo qof walba inuu soo diyaar garooba loo baahan yahay dalkaa qof walba inuu soo diyaar garooba oo hawsha ummadda uu u soo istaago ayaa runtii loo baahan yahay waxaa weeyaan halkankeenna qaybo badan oo aad uga maqan baa jira waxaan leeyahay bulshadeenna qaybta aqoon-yahanka la yidhaahdo
intii aqoonteeda halkanka ku caawisay ee ku barbar istaagtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaana way wadaan, cilmigii Ilaahay baray iyo aqoontoodiina way uga faa'iideeyeen. Laakiin kii aqoonta lahaa dalkana u dhashay kaana ka raday inuuna waxba u qabanino, Ilaahay intaad aad cafi weydiisato waxaad yeeshaa. Maanta isdaba qabo oo ummaddaada binah ka raac. Waxaan aad aan u eedaynaa oo kale ummadda maalqabeenka ugu ah dadkan ee iyaga naftirkoodu ay tahay inay mas-uuliyad weyn iska saaraan hawsha socota. Intii iyadu ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin, laakiin intii badnayd oo 900 oo aan marnaba wixii ay halganka looga baahnaa aan gelinin, waxaan leenahay idinkuna Ilaahayna cafi weydiista, ummaddiinana weydiista, haddana dadaalka la barbar istaaga oo halkankiinii dadaalka la barbar istaaga. Culimada waxaan leenahay, waxaad yeelaysaan waqtigan xaadirka ah ee dadkeennii dhaqankiisii iyo diintiisiiba ay gadisantay, waxaa laydinka baahan yahay inaad qaybtiinna oo qayb libax ka qaadataan, oo intii aad ka qaadan jirteen in ka badan aad ka qaadataan, dadaal dheeraadan aad gelisaan. Haddaba bulshadan kala nooc ah ee joogta meesha, ee haweenka leh, ee ragga leh, dhallinyarada leh, oo nooc walba leh, runtii waxaan leeyahay waxaydaan ogeyn idiima sheegayo. Hawshaynu maanta halkan aynu isugu nimid waa gurmadkii hayaankii guusha ayaa la yidhaahdaa. Himilada guushuna halkaas idinku qoran tahay iyo halgankii ogaadeenaya. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay qof waliba halka uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo, qof waliba waxa uu haysto inuu ku garab istaago ayaa loo baahan yahay. Halgankii waxba iskama bedelin, maanta uu ugu baahi badan yahay, maanta uu ugu dhib badan yahay. Wadab dheer oo qodax leh ayaa ka horeysa. Maanta dhibaatada haysataa weligii ma ayna haysanin, laakiin mar walba waxa weeyaan waan ka gudubnaa, wax walba inagu yimaadana waan ka gudubnaa. Haddana waynu ka gudbaynaa, waxaynu kaga gudbaynaa mintid iyo iskutashi iyo midna baynu kaga gudbaynaa. Waxaan leeyahay oo keliya oon kusoo gabagabaynayaa hadalkii, waqtigan aad buu yar yahay, hadal intaa ka badan oo kalena meeshan ma raba inaan ka idhaahdo. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu u istaagno hawsha maanta inoo taagan, iyo dadkeenna ina sugaya, iyo kuwa dhibaataysan, iyo kuwa kusoo duulay waddankeennii shidaalkiisii iyo maaragtay khayraadkiisii intay guranayaan haddana sumaynaya, iyo hawl kasta oo loo baahan yahay, iyo dadkii iyo dalkii gurmadkoodii inaynu u istaagnaynu u baahannahay. Qofowna waxba ha la hadhin, baaq dheer baan ugu dirayaa, cod dheer baan ugu dirayaa. Maaha inaan la hadlayo keliya inta meeshan fadhida, waxaan la hadlayaa qof kasta oo adduunka dacalladiisa jooga oo Soomaali ah amase Soomaalida ogaadeenaya yaan la hadlayaa. Maaha inaan intan meesha fadhida oo keliya la hadlayo. Qof waliba ha istaago, istaaga ha laga kaco, ha la dadaalo, ha la barbar istaago xisbiga. Doorashada ha laysu diyaariyo, waxa weeyaan xoog iyo xeelad iyo xigmad qof waliba wuxuu hayo, ha la soo istaago. Runtii waxa weeyaan haddaan sidaa la samaynin, hadda waxa weeyaan goolkii aynu doonaynay iyo meesha aynu doonaynay ma gaadhin. Markaasaas intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhegaysigaad dhegaysateen. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno xafladan. Hadhowna waxa weeyaan wixii hawlahe kale inoo gaara gaar baynu samaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baan idin salaamayaa jaaliyadaydii aan waqti dheer ka baqnaa in badan aan la hadli jiray. Aad baan ugu faraxsanahay meesha waxaa isugu nimid keliya waxa weeyaan hantidi iyo naftaba inta wadaa urtaan haybadiiba maqane halkamayalgaba